waxaana wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka xulka wararka oo aan idinku hayno warbixin xasaasi ah. waa maalinimo Talaado taariikhdu ku beegan tahay 26 bisha Oktoobar sanada 2021. warbixintan ayaa waxaa xog ku saaraynaa ahlu sunna oo isu dhiibtay maamulka Galmudug iyo khasaaraha ka dhashay dagaalka Gurceel. maxaa sababay in madaxweyne Qoorqoor iyo Sheekh Axmed Shaakir ay u turi waayaan shacabka reer Gurceel oo dhibaato badan wajahaya isla markaana la dhibaatoonaya xaalad nolol xumo oo ay ugu horeeyaan caafimaad darro, hoy la'aan, cunno xumo iyo kuwo kale. waa maxay farqiga u dhaxeeya Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen oo asina laga hortaagan yahay in uu tago magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ka hortaagan yihiin jabhad hubeysan oo taabacsan Generaal Xuud. qodobadaas ayaa xoog ku saaraynaa warbixinteena. mar kale waxaan wanaagsan, halkani waa xulka wararka. fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar, laaga dheh, sheerta kul wadaag asxaabtaada, aragtidaadana waa noo muhiime, commentiga noogu reeb. markaana haddii aan gudagalno warbixinteena, magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa maalmaha nasiib u yeelatay in ay martigeliso dagaal aan joogsi lahayn oo ku leedeen dad shacab ah oo birimageeda ah, saraakiil ciidan iyo kuwo dabley ah oo ka kala tirsan ciidamada dowladda oo ay weelinayaan kuwa Puntland iyo xooga ahlu sunna wal jamaaca. tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda magaalada Gurceel ayaa waxaa la leeyahay dad xal u raadiya in la joojiyo xaaladda colaadeed ee u dhaxeysa maamulka Galmudug iyo kuwa ahlu sunna wal jamaaca. waqtiga uu bilowday dagaalka ayaa laga joogaa muddo bil ka hor u dhaafaysa, waxaana bilowday kadib markii laga soo laabtay siyaar shiiqaan ah oo ay siyaartaan xooga ahlu sunna, halkaas oo laga soo abaabulay dagaalka hadda xalka loo leeyahay oo galaaftay nolosha dad kor u dhaafaya 100 qof oo isugu jira shacab iyo ciidanba, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay oo waxyeelo ka soo gaartay kumanaan qof oo qaarkood loo waayay gargaar caafimaad haba u badnaadaan kuwa ahlu sunna wal jamaaca oo loo waayay meel lagu dabiibo, halka kuwa maamulka Galmudug qaarkood maanta la soo gaarsiiyay magaalada Muqdisho. waxaa dagaalkan raalli ka wada ah madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo ciidamo hor leh u sii daabulaya maalinba maalinta ka sii dambayso magaalada Gurceel oo isku hayaan xoogaga ahlu sunna iyo maamulka Galmudug oo ay weheliyaan ciidamada ay daabulayaan madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday iyo Maxamed Xuseen Rooble. waxaana sidoo kale si kulul uga hadlin xaaladda cakiran midowga musharaxiinta oo ayagana dhankooda ka gaabsaday. sidaa darteed dagaalkan ayaa u muuqda in uusan joogsan doonin ilaa la iskaga adkaado oo qolo gacanta ka taagto oo ay iska dhiibto, waxaana lagu wadaa in ahlu sunna ay isdhiibto saacadaha soo aadan maadaama aysan u taagelin ciidankan lagu sii daabulaya Gurceel, ayagana aysan helin weli wax gurmad ah ama taageero kale. Qoorqoor ayaa ah nin aan ixsaan lahayn oo dhimashada ciidankiisa iyo shacabkiisa aan ka damqanin hal mar, isla markaana diiday in wada hadal wax ku xalliyo, halka Cali Guudlaawe uu diidan yahay in dagaal uu ku qaado jabhadda uu hogaamiyo Generaal Xuud, taas oo aan lahayn xoog sidaas u badan. Cali Guudlaawe ayaa waxa uu diidan yahay in dagaal uu galsho shacabka, kaas oo ay caddahay in ay ka dhalanayso dhibaato iyo barakac ku yimaada bulshada reer Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabelle. taas ayaa ah caddaynta muujinaysa in Cali Guudlaawe yahay nin dadkiisa u naxayo oo naxariis badan, isla markaana jecel nabadda iyo horumarka maamulkiisa, halka Qoorqoor uu wax walba ka doortay dagaal, burbur iyo barakac ku yimaada maamulkiisa, isla markaana uu ka fikirin shacabka reer
Gurceel iyo dhammaan dadka ku sugan maamulka uu ka arrimiyo ee Galmudug.